kulan waxaan daawaday meel walba oo joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filimada oo hadaana kule kuu soo gudbiya muuqaaladii ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka iyo Tollywoodkaba. Muuqaaladeena maanta waxaan kusoo kala qaadan doonaa atirishooyinka madaca u xirtay si doorkooda filimka ay ugu run sheegaan iyo taariikhda kooban ee xidiga filimka Leger ee Vijay Deverakonda. Waan warbixin idinkaga hayno. Haddaba hadaan ku bilaabno muuqaalkeena maanta, atirishooyinka madaca u xirtay in ay ka run sheegaan doorka filimka ee jilayaan, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay u sameeyeen lacago awood. Si jiliinka mararka qaar loogu run sheego, waxaa aktarka laga rabaa inuu murqaha dhisto, inuu iscayeliyo, iyo sidoo kalena sameeyo timana dheer ama garra dheer. Doorarkaas markay timaado, waxaa lagu haray xiddiga Amir Khan ee lagu yiro Mr. Perfectionist. Haddaba daawad aan u soo laabano muuqaalkani maanta oo aan ku eegayno atirishooyinka Bollywoodka ee mar ay dhacday inay timoodu xirteen lacago awood iyo inay doorkaasi ay ka run sheegaan. Liiska koowaad waxaa ku jirta Anushka Sharma. Filmkeedii ee Dilhe Mushkil, xidigtan waxay ku lahayd door ay madaxa ka xiran tahay, waxaana doorkaas ahaa qof qaba cudurka kansarka. Waxaana loo soo jeeday in ay madaxa iska xirto, inkastoo aysan tinta iska xirin, haddana waxay matashay qof madax xiran. Liiska afka labaad ee ku jirta waa Biryaanka Jabra. Waxaa la arkay iyadoo madax xiran filmka Maricom, waana film box office-ka hitka noqday. Waxay qaadatay 10 feerka, waxaana doorkaasi markuu soo muuqatay iyadoo madaxa xiran. Qabka saddexaad liiskan ku jir waa Tanfi Azmi. Yaan xasuusan Tanfi Azmi doorkeeda filmka Baajiro Mastani oo ay hooyo ugu noqotay filmka Siran Fiirsiin. Filmka oran ayaa la arkay iyadoo madaxa xiran, si run ahna ayay waxay u xiratay madaxa, waana door qof walba oo jeclaysta lagu ammaanay. Qabka afraad liiskan ku jirta waa Shilba Shetty. Filmkeeda ee soo saara ka head ee Desire, xidigtan waxaa loo soo jeeday inay madaxa xiirato, laakiin tan run ma ahan oo waxay doorbiday inay madaxa xiiran lahayd in ay isticmaasho makeup, loo ekeysina inuu madaxa uu ka xiiran yahay. Liiskan waxaa ugu dambeysaa Shabana Azmi. Xidigtan ashida ee ugu run sheegta doorkeeda filmka Wota, waxay xiiratay madaxa, inkastoo la lahaa waa mid aan run ahayn, laakiin markii dambe ayay waxay iyadoo madax xiiran waxay timid arooska Farxaan Akhtar oo ay eedada u tahay, maadaama uu aabaheeda Jafad Akhtar qabo. Qof walbana wuu la yaabay oo wuxuu isdhahay ama ahliyeeda waalatay. Inta aan ku soo xulinay warbixintan, aan ku eegaynay doorarka haweenka madaxa u xirtay inay doorarkooda filmaanta ay ka run sheegaan. Maantana waxaan u eegaynaa taariikhda kooban ee xidiga reer Tamil ee filmka Leger Vijay Deverakonda, oo hadda ka mid ah jilayaasha ugu caansan uguna saameynta badan ee filmada na ka muuqda, wuxuuna haatan noqday mid filmada Bollywoodka ku soo biiray ee Pan India Movie la dhaho. Waxaa idinkaga haynaa xugooyin muhiim ah oo ku saabsan wax walba aad ugu baahan tahay jilaagan. Markuu ugu jiray 20 sano ayaa waxaa laga xiray akoonkiisa oo bangiga ku lahaa, maadaama uusan xitaa ku jirin lacag dhan 500 rubi. Wuxuu halgan nolosha ku jiray inta uusan filmada si weyn ugu lug lahaanin, mana ahayn dooqa koowaad ee filmka Arjun Reddy. Inta uusan soo gelin film jalista, wuxuu baranayay jaliinka. Wuxuu sameeyey door yar oo nolosha ah, waana mid qurux badan, kaasoo ahaa Shikarka Mula Movie. Wuxuu ku soo caanbaxay filmadii soo baxay 2011-ka ee Novela. Wuxuu director ka noqday film yar oo soo baxay 2014-kii, waxaana la dhahaa Madam Merena. Wuxuu 2015-kii filmka Yufade Subramanyam kala soo muuqday Nani, wuxuuna ammaan ku helay doorkiisa filmkaas. Filmkiisa ugu horey oo hogaamiye ka noqday wuxuu ahaa Bali Jubolo. Wuxuu ahaa mid guul gaaray, wuxuuna hal habeen ku noqday xidig weyn markii uu sameeyey filmka Arjun Reddy. Wuxuu ahaa mid u sameysan dhaqan, waxaana lagu aamanay inuu ahaa mid xag jir iyo geesinimo ku soo bandhigay filmkaas. Wuxuu ku guuleystay atuuraha ugu wanaagsan ee film fair ee qaybta Telugu. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey filmada kale ah Mahanati, Gita, Govindam, Nota, Taxiwala iyo Wally Famous Lover, iyo filmkiisa ugu dambeeya ee Leega. Wuxuu 2019-kii kasoo muuqday majalada caanka ee Forbes, wuxuuna noqday dhalinyarada ka yar da'da 30 jirka kuwooda ugu caansan, wuxuuna ahaa isla sanadkaas mid loogu raas badnaa. Wuxuu sameeyey shirkadda filimada maalgelisa, wuxuuna soo saaray filmka Meku Matrame Jita. Wuxuu kaloo sameeyey shirkadda dhalinyarada ee reer Telugu iyo Andhra Pradesh awood siisa si ay wax u qabsadaan. Wuxuu dhawaan bixiyey lacag 1.3 crore si wax loogu qabto cudurka coronavirus, dadkana lagu kaalmeeyo.
inta aynu kusoo xirnay warbixintan maanta aan kaga hadlaynay taariikhda kooban ee FJ iyo sidoo kale atiliishooyinka madaxdu u xirtay inay doorarkooda filimada ay karun sheegaan. Haddaad ka heshna la wadaag asxaabtaada.